dadaalada hirgelinta doorashada shan kursi oo ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo sidoo kale ay ku sii qulqulayaan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha doorashadan oo ay ka mid yihiin muraashixiinta u tartamaya kuraasta taalla Galmudug ee golaha shacabka, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka beelaha kuraastaasi wadaaga. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug iyo guddiga heer federaal ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa iska kaashanaya sidii loo hirgelin lahaa doorashadan shantan kursi ee hordhac u noqonaya kuraasta ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ee golaha shacabka Soomaaliya, kuwaasoo lagu kala dooranayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Galkacyo ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb sidoo kale maalintii labaad waxaa ka soconaya qabashada araajida murashixiinta u tartamaya shantan kursi ee ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, isla markaana kala ah hob 43, hob 54, hob 104, hob 67 iyo hob 26, kuwaas oo qorshuhu u yahay in lagu doorto magaalada Dhuusamareeb si ay kaga mid noqdaan baarlamaanka cusub ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa dhowaan waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in la hirgeliyo oo la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, iyadoo laga duulayo heshiisyadii kala duwanaa ee dhinacyada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ay hore u gaareen, isla markaana ugu dambeeyay heshiiskii 11-kii bishan ee ku aadanaa arrimaha doorashada. Dhanka kale, magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka soconaya dadaalada hirgelinta doorashada 9 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee dalka, kuwaas oo hirgelintooda ay ku hawlan yihiin guddiga maamulka doorashada ee gobollada waqooyi oo kaashanaya guddiga heer federaal ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga gobollada waqooyi ayaa maalintii labaad waxa ay ku hawlan yihiin dardargelinta hawlaha diiwaangelinta murashixiinta u tartamaya 9 kursi ee ka imaanaya gobollada waqooyi, isla markaana dhowaan lagu dooranayo magaalada Muqdisho. 22-ka bishan ayaa la filayaa in la soo gabangabeeyo diiwaangelinta murashixiinta u tartamaya kuraastan lagu kala dooranayo magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, isla markaana ka kala imaanaya Galmudug iyo gobollada waqooyi si loo gudagalo hawlaha doorashada kuraastaasi. Culin Cadasiibe, Muqdisho.